bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe ku sii kordhay fahamkooda ku aadan bixinta dhiiga si dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo waagii hore aadkaa inay bixiyaan dhiiga iyagoo inta badan aaminsanaa in siyaabooyin kala duwan loo adeegsado. Kala duwanaanshaha bixinta dhiiga bulshooyinkii hore iyo kuwa maanta jira ayaa aad u kala duwan. Waa maxay fahamka hadda keenay inay dhalinyaradu fahmaan inay dhiiggooda sadaqeeyaan? Waa kan Dr. Cabdullaahi Maxamed Cabaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaa naga maqnaa waxaan la yiraahdo voluntariga hadda aad haysataan. Waxaa naga maqnaa dareenka aad danaysantihiin wadaninimada. Waxaa naga maqnaa dadweynaha waxaa ka maqnaa inuu u yimaado iskiisa u dhiig bixiyo. Reer ayay ahayd, dad yarbay ahayd, inkastoo registered uu jiray oo dad reer blood groups oo aan raadin jirin oo telefoon u diri jirin oo noo imaan jiray ay jireen waa jireen, laakiin markii loo fiiriyay populationka as a whole dad kooban oo yar bay ahaayeen. Laakiin maanta dhalinyaro Soomaaliyeed intay is abaabulaan isagoo bilmuqaabil waxba qaadanayn maadi ah, intuu isxilqaamo oo saacad dambe habeenkii loo yeero oo dowlad aysan lahayn oo private ay tahay oo baabuurkii shidaalka ku shubto oo blood bankigii ka soo qaato ko wixii loo baahnaa oo uu u soo cararo hooyo uur la laqalahayo si degdeg ugu baahan, runtii wax naga maqnaabay ahayd. Waxa asaas ku ahna blood transfusion service-na waxaa waaye dareenka bani aadamnimo ruuxa ama isaga islaannimaha ka ahaato oo ajar ha ka raadiyo. Bixinta dhiigga ayaa waxay leedahay faa'iidooyin badan oo aan dadka aad u fahamsaneen, kaas oo ay ka mid yihiin in jirka isku dheelitir ku sameynayo birta ku jirta, maxaa yeelay caafimaad ahaan haddii birta ku badas jirka waxay keeni kartaa dhibaatooyin dhowr. Dhiigga oo fresh noqdaana waxaa yaraanaya halista xinjiroobista dhiigga. Umuqeer Awkar, Shabeelle TV, Muqdisho.